jikadu waa goobta guriga ugu muhiimsan laakiin ma ogtahay inay tahay halka uu dabku ka kaco inta badan dabka intiisa badan waa laga hortagi karaa iyadoo la raaci tilmaamo fudud oo aan badnayn marka koowaad joog jikada marka aad wax karin inta badan dabku wuxuu ka dhacaa makiinadaha wax lagu karsado oo aan la ilaalinin marka aad ku sugan tahay jikada waxaad ilaalin kartaa dabka ka kici karo waxyaabaha karkari oo dabka saaran haddii uu dab kaco ka hor intuusan dabku faafin ayaad damin kartaa dabkaas haddii uu dab ka kaco birtaawaha saar birtaawaha dushiisa daboo la eg oo isla markaana dami cunto kariyaha waxaad isticmaali kartaa qalabka lagu damiyo dabka waxaa wanaagsan inaad qalabka dabka lagu damiyo guriga ku haysatid qalabka dabka lagu damiyo waxaad ka iibsan kartaa dukaanada alaabta guryaha iibiyo laakiin weliga birdaawo olol qabsaday ha u qaadin saxanka wax lagu dhaqo oo weliga ha ku damanin dab dufan ka kacay biyo haddii uu dab ku faafo si dhaqso leh meesha uga bax oo waxaad wacdaa 9 hal hal marka aad wax ku karin makiinada cunto karinta waa inaad guriga joogtaa oo soo jeedaa dabo fara badan ayaa ka kaco makiinada cuntada lagu kariyo marka aad guryaha ka maqan tahay ama seexatid oo makiinadu ay shidan tahay haddii dab uu ka kaco makiinada cunto karinta kuleelka ka dami oo albaabada u xir hadduu dabku si degdeg ah u faafo si dhaqso badan uga bax goobtaas oo waxaad wacdaa 9 hal hal dhammaan sida meelaha kale ee gurigaaga hubi inaad jikadu leedahay qalabka qiiqa sheega oo shaqaynayo dukaamada qalabka guryaha iibiyo waxaad ka heli kartaa qalabka qaarkood oo qiiqa sheega oo aanan sida dhaqsada leh qiiqa ugu dhawaaqin marka aad jikada wax ku karin bil kasta tijaabo ka qaad qalabka qiiqa sheego dhagxaanta ka bedel 2 mar sannadkiiba wixii warbixin dheeraada oo ku saabsan ammaanka dabka booqo bogga internetka ee magaalada Minneapolis.